bilowga dabkan waa bareys koronto sida dadka guriga degan iyo goob joogayaal ay u xaqiijiyeen Shabeelle TV guriga waa dabaq ka kooban laba qaybood kuna yaala xaafada shanta geed ee degmada Holwadaag ma jirin qasaar nafeed laakiin waxa ka dhashay qasaar hantiyadeed oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin tira koobkiisa waxa socday xilliga kooxdeena aan gaarin goobta gurmad aan loo kala harin si loo yareeyo qasaaraha ka dhalan kara dabkan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka guriga deganaa oo ka kooban laba dabaq waxana ay Shabeelle TV uga warbixiyeen sida ay xaaladu isku bedeshay marka uu kacay dabka kadib dabka sidii loo hurday casarkii inta la tugaday guriga lagu noqday mar waxa shidan un ba kacday haday kacdayna mar waxa halkaas ku tooy dabkii bugun buu yiri hay anigu dabarna kun baan u soo yaacnay dabka guriga dhan ba qiiqba isku kacay laakiin waxa hadda gubtay aan gudaha kuma noqonin bandhaankan u soo baxay laakiin gudaha dhan ba qiiq uu kacay karo isku kacay alaabti laakiin kolay meesha ay ka kacday qolka dhexdiisii waxa way ku gubteen shanta hoos oo dabka kacay saddex ba horta markii hore ka kacay dabku laakiin markii dambe dabku is wada gaarsiiyay lan koranta ka shidan guriga meel aan ku hayna gan ka haysana waan bay tibaala waxa iga dhaba waxa daatay wax la qaatay wax isku dhex daatay waan kun qofna waan nahay alxamdulillah rab caalamiin ilaahay wax naga gaari guriga wax way alaabti noo taalay baa naga gubtay mooyo anaga waxba nama gaari qolba maasadu ka kacad waxay noo suura gashay sidoo kale inta aan ku sugnayn goobta inaan la kulanno milkiilaha gurigan oo xilligaas goobta soo gaaray anu ordayna mid hadda aniga afar meelood oo min saddex qol ma ogi aniga wali wax ma arkin andeega wax ma arkan aniga dad inaan u diro ma aan aniga wax ma arko way yar yahay aragay Cabdi Nasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, magaalada Muqdisho. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.